السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. sida aan ognahay waxa ku noolahay adduun maadi ah oo istihlaaki ah oo qofka uu leeyahay baahiyo badan oo aan la kontrooli karin. qofka haduu dib ugu laabto waxyaabaha oo kharashka kaga baxo wuxuu ogaanayaa inay yihiin waxyaaba intooda badan uu ka maarmo. sidaa darteed dad badan oo hodana oo wax haysta oo dhaqaale iyo lacag haysta ayaa isu arka inay yihiin dad saboola oo waxba haysanin. sababtuna waa maxay? waa in lacagtooda ay ku bixinayaan waxyaaba ay ka maarmi karaan. sidaa darteed faylasoofkii Greek ahaa Epictetus la dhihi jiray ayaa wuxuu leeyahay eray aad iyo aad u qiimo badan. wuxuu yidhi dadka qofka hodanka ah waa ayuu qof hodan sidiisaba. inaad qofka hodanka ah ma aha qofka lacag badan leh, dhaqaale badan leh, kharash badan soo galo. waa qofka baahiyihiisu ay yar yihiin. waa qofka waxa soo gala garanaya waxa ay kaga baxaan. haddaba wuxuu leeyahay si aad u noqoto qof hodan ah, waxyaabaha aad rabto intaad nolosha aad joogto seedaba horta maxaad rabto inaad xaqiijiso. waxyaabaha aad xaqiijinayso ee kharashkaaga baxaya waa imisa? tusaale ahaan waa 10 arrimood, waa 5 arrimood, waa 6 arrimood. wuxuu leeyahay baahiyaha aad adduunka intaad nooshahay oo dhan aad u baahan tahay ee daruuriga ah waxaad kusoo kobtaa 5 arrimood. kusoo koob 5 arrimood oo aadan ka maarmi karin oo noloshaada iyo jiritaankaaga iyo dadnimadaada muhiim u ah. kusoo koob baahiyahaad adduunka ka leedahay, kadib meel fariiso 5tii laftigooda sii kala shaandheen, sii kala qabo, sii kala qaybi. waxaad soo reebtaa 2 arrimood oo aadan ka maarmi karin oo noloshaada laf dhabar iyo asaasi u ah inaad xaqiijisana ay waajib tahay. wuxuu ku leeyahay haddaa intaan 2 arrimood sii kala baadhayso laftigood aad hal baahi soo reebto waxaad tahay qof hodan. tusaale ahaan innaga maanta waxaa naloo sameeyey baahiyo badan. waxaan gadaynaa dhar aan u baahnayn, waxaan gadaynaa taleefanno aan u baahnayn, waxaan gadaynaa kombyuutarro aan u baahnayn, waxaan gelaynaa safarro aan u baahnayn, waxaan shaah ka cabaynaa makhaayado aanan u baahnayn. yacni wax ay lacagta nagaga baxayso oo dhan waa wax nolosheenna haddaan dib ugu laabanno ay tahay wax aan daruuri ahayn ama laga maarmi karo. tusaale ahaan waagi hore aabaha awowga iyo aabayaasheen waxaa laga yaabaa in noloshoodu ay hal biil bixin jireen ama haddii ninka 2 reer ama 3 reer qaba biilka reerka keliya ay bixin jireen. maanta qofka dhalinyarada ah ama rag iyo dumar ee adduunka ku nool hadduu reer leeyahay iyo hadduusan lahayn labadaba asagaa u baahan biil reerka la-eg. waxaa laga yaabaa qofka markuu reerkiisa iyo $200 inay $200 la-eg asagana ku baxdo. laakiin hadduu dib isugu celiyo oo fariisto dhaho waxa lacagta ay kaaga baxayso ma wax daruuri noloshaada u ah, ma waxaad ka maarantaa, ma wax qasab ah, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu hodan yahay. sidaa darteed hodantinimadu ma aha inta dhaqaale haysato. hodantinimadu waxaa weeye markasta oo aad baahiyahaaga yarayso waxaad tahay qof hodan. haddaad $300 mushaar qaadato oo aad 2 baahi leedahay waxaad ka hodansan tahay ninka $1,500 qaata ee 6-7 baahiyood le una ka maarmin ama aamin inuusan ka maarmin. haddii aad qaato $500 oo aad 1 baahi leedahay waxaad ka ganisan tahay oo aad ka lacag badan tahay ninka qaata 4,000 laakiin 20 baahiyood leh. markasta oo baahideenna iyo waxyaabahan u baahannahay iyo waxyaabaha kharashka nagaga baxo aan yarayno waa mar walba oo aan lacag leenahay, hanti leenahay, qofkana uu buuq iyo walbahaar iyo probleem dhaqaale uu ka nasto. qaacidada ninka Greek-ga waxay noo sheegaysaa in aan inagu isu hayno inaan u noolaano sidii qof wax haysta oo dhaqaale leh ama inagu dhaqaalena soo gelayo aan u noolaano sida qofka saboolka. kontrool baahiyahaaga, qiime waxaad u baahan tahay, xadid baahida rasmiga ee leedahay, kadibna sidaas ku shaqee, sidaa ku noolow, sidaas kharasha kaaga baxo. laakiin haddaad adduunka maanta ku noolahay aad gelayso safaraad u baahnayn, aad gadanayso buug aad u baahnayn, aad gadanayso saarahaad aniga buug badan halkan taalla lagaynaa 3 sano ka hor soo gadayn weli akhrin baa jira oo bacdi weli ku jiraan. xikmad waxay sheegaysaa inaan buug soo gado oo aan akhriyo kadibna buug kala doonto. laakiin hadda meesha waxaa yaal ugu yaraan $200 oo aana weli bacdi ka furin ayaa taal. waa baahiyana loo sameeyey, waa baahiyo dareenkeega ayaa la falgalay ee baahi dhaba kuma dhisin markaan soo geday. sidaa darteed mar walba oo ay baahidaadu yar tahay oo aad koobto wax aad rabto inaad qabsato waa mar walba oo aad noqoto qof lacag leh, dhaqaale leh, walbahaarka nolosha ee ku saabsan maadigana uu ka yaraado. aad iyo aad baa mahadsantihiin.